waxaan ka yimid dalka Kenya waxaan inala jooga xilibanadii Soomaaliyeed siyaasiyintii Soomaaliyeed talada maanta wax kula ayaa nala jooga dalka Kenya runtii oo muddo joogay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo halkaan nafarinta uga diro ah sida isbeddelka sanadihii u dambeeyay oo ugu dhacay dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan noloshooda ganacsigooda dhinaca siyaasadda iyo bulsho ahaan isbeddelka ku dhacay iyo horumarka ka muuqday oo marqaatiga aan ka ahaa inaan uga mahadceliyo dowladda ee dalka Kenya waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo hantidoodii ay barakoobayso hore u socoto siyaasaddii dalka saameyn ku leh bulsho ahaan jira la wareysto wax la weydiiyo horumar sameynaysa ayaan soo arkay runtii oo lagu faani karo waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi hore u socoto oo dadka Soomaaliyeed halkaas joogana dalka ay joogaan sharafkiisa iyo shuruucdiisa iyo amnigiisa ayaguna inay ilaaliyaan waxaan halkaa ku soo arkay dhaliil aan qarsanayn oo loo jeedinayo safiirka Soomaaliyeed ee jooga dalka Kenya dhaliishaas oo ka mid ah adeegyada safaaraddu ay bixinaysay waxyaabo la xiriira iyo sidoo kaleeto xadgudubyo la leeyahay safiirka ayaa qayb ka ah ayaan Kenya ku soo arkay oo ah dad siyaasiyiin oo xadgudubyo lagu sameeyey qaar la xiray qaar loo hanjabay qaar fariimo loo diray iyo qaar kaleeto digniina la siiyey arrintaa arrin qarsan ma ahan Kenya taallaa dadkii ay dhibaatadaasi ku dhacday qaar ka mida way nala joogaan oo xildhibaano ah waxaan aniga soo arkay oo la soo kulmay ganacsato Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dhibaatadaasi ku dhacday oo shalay iyo darad bay ugu dambeysay ay dhacaysay arrintaasu waa mas-uuliyad dowladda dhexe ku soo laabanaysa fariintaa waxaan rabaa madaxweynaha la gaarsiiyo fariintaa waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dalka la gaarsiiyo arrintaasu inta ayan gaarin meel keeni karta in dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iskor yimaadaan arrintaa waxba laga qaban karaa waxba laga faa'iidi maayo haddii qolo siyaasad ay ka aragtay waxba ka faa'iidi mayso taasan u xaqiijinaa meel xunayna aadi doontaa safiirka Kenya fariintaa hala gaarsiiyo arrintaas banaanka taala bulshada Soomaaliyeed dhex taala community-ga meesha ka jira dhex taala taasna waxaan rabaa inaan halkaa uga baxo internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah